waxaa daaha ka rogmay albaabkii doorashada. Waxaa furmay jadwaliba ee loo aadi lahaa doorashada. Waxaa la xaliyay wax waliba ee ku gudamnaa in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho. Kadib heshiis doorasho oo saldhig u ah heshiiskii 17-kii September, kii baydhabo iyo dhammaystir dhismaha dowladnimada Soomaaliya oo ay qalinka ku duugeen madaxda dowlad goboleedyada dalka, dowladda dhexe iyo gobolka Banaadir. Munaasabad ballaaran oo lagu soo afmeerayay shirka golaha wadatashiga qaran ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta ciidamada cirka ee Afisiyooni. Waa ay ka duwanayd munaasabadihii hore oo waxa ay kulmisay mucaarad iyo muxaafad, kuwaasi oo ku kala irdhisnaa mashaakilka doorasho. Madaxda ugu sareysa dalka, midowga musharrixiinta, beesha caalamka iyo ururada bulshada rayidka ayaa u dhammaa munaasabadan. Waxa ugu weyn ee xalka laga gaaray ayaa ah arrimaha Soomaaliland, gobolka Gedo iyo amniga doorashooyinka oo ka mid ahaa waxyaabihii la isku raacay. Muddo 6 cisho ah ayaa loo asteeyay in lagu dhammaystiro doorashada si waafaqsan soo jeedinta guddiyadii farsamo ee ku kulmay baydhabo 16-kii February, sida uu ku sheegay warmurtiyeedka laga soo saaray shirka wasiir ku-xigeenka warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Al-Cadaala. Golaha wadatashiga qaranku wuxuu go'aamiyey ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa mas'uul ka ah habsami u socodka doorashooyinka kuraasta Soomaaliland, isaga oo ka tala qaadanaya ama la tashanaya guddoomiyaha aqalka sare iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka. Guddoomiye Cabdi Xaashi ayaa soo magacaabaya 4 xubnood oo ka mid ah guddiyada maamulka doorashada ee kuraasta Soomaaliland Seat, 1 xubin oo ah guddiga maamulka doorashooyinka heer federaal ee FIT, iyo 1 xubin oo ah guddiga khilaafaadka. Qodobka 3, hannaanka xalinta khilaafka gobolka Gedo. Shirka ayaa si qoto dheer u falanqeeyay ugana dooday xaaladda gobolka Gedo ee dhinacyada siyaasadda iyo amniga. Madaxda golaha wadatashiga qaranka ayaa xeeriyey soo jeedinta guddiga farsamada ee baydhabo 16-kii Febraayo 2022 ee tubta xalinta khilaafka siyaasadeed iyo amni ee gobolka Gedo guud ahaan, iyo sidii ay doorashadu uga qabsoomi lahayd magaalada Garbahaare. Haddaba goluhu wuxuu go'aamiyey golaha wadatashiga qaranka waxa ay ugu baaqayaan bulshada gobolka Gedo in laga shaqeeyo nabadda, midnimada iyo wadajirka bulsho iyo tan maamul ee Jubbaland. Golaha wadatashiga qaranka wuxuu go'aamiyey in ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu garwadeen ka noqdo amniga iyo dib u heshiisiinta gobolka Gedo si ay habsami ugu dhacdo doorashada gobolka Gedo. Golaha wadatashiga qaranka wuxuu go'aamiyey abuuridda guddi dib u heshiisiineed oo ka kooban dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah oo aysan ku jirin Jubbaland, si waafaqsan soo jeedintii guddiga farsamada ee baydhabo. Guddigu wuxuu mas'uul ka yahay abuuridda jawi xasilooni, amni iyo mid siyaasadeed oo ay ku qabsoomi karto doorasho wada ogol ah oo ka dhacda magaalada Garbahaare, iyaga oo si dhow ula shaqeynaya ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Guddigu wuxuu soo jeedinayaa min 2 xubnood ee jagada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Garbahaare, iyaga oo la tashanaya qaybaha kala duwan ee bulshada. Guddiga waxaa lagu soo magacaabayaa muddo 3 maalmood gudahood ah oo ka bilaabanaysa marka ay madaxdu saxiixaan heshiiska. Madaxweynaha dowladda Jubbaland ayaa soo magacaabaya xubnaha maamulka degmada Garbahaare ee ay soo gudbiyeen guddiyada dib u heshiisiintu si waafaqsan soo jeedintii 16-kii Febraayo ee guddigii farsamada ee baydhabo. Madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa iyagu si qoto dheer uga hadlay heshiiska la gaaray. Sida aad wada ogtihiin, waxaa darka u fulnay in dalku galo burbur dowladnimo, xasilloon darro siyaasadeed iyo khalkhal amni oo dhammaantood horseedi kartay khatar in dalku ku laabto waddadii laga soo kabsanayay ee dagaalka sokeeyay, taasoo Ilaahay mahadiis aan dhihi karno in lagaga badbaaday niyad sami iyo juhdi dheer oo guushiisa la gaaray aan halkan maanta u wada joogno. Inaan maanta qayb ka ahaado aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Muhiimadda shirkan iyo munaasabaddan waxay ahayd communique
ونو أخري وزير بحجانكي وزير بحجانكي ورفع سنتا وحل صومري وحي أحيان وح مدرر سوسعي واللو قهل لاي مستقبل كصوماليو يسيري عادة أهي إسبدل دور الشري ليقاني ووقتي يدو كل عجرتي ساي كل عليهم إيضا رنتي لصومري وقتي أدكا ووضن كو قلق قاري أما أقرك أو إستاقي إنا يتمادو قرالاسة دبنو قو عليا ودو أنكسو كبرناي وأنكسو اللعباني إلا يفلقي وحي أهيد قوام إيا التلو آد إيا آد لوغا فيرسدي oo ay ka wada qayb qaateen dhamaan madaxda qaranka iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah in wadada laga soo laabto dalkana maanta heshiis doorasho mar labaad lagu galo halkaan ama lagu dhaliil bixiyo oo lagu turxaan bixiyo heshiiskii hore loo gaaray iyo muuqato dan badan oo siyaasad loo kala qaadqaadi karayo sababta waxaan soo marayna waa wada garanaynaa wadankeenu mid ku yahayna waan garanaynaa waan ka codsanayaa ugu mahadcelinayaa mar labaad beesha caalamkana inay si buuxda ugu garab istaagaan doorashada siday uga dhici lahayd si nabada dhaqaalaheeda loo heli lahaa waddankuna doorashadu xal bay u tahay aad baad u mahadsantihiin salaamu calaykum madaxweynayaashii hore ee dalka shariif sheekh axmed iyo xasan sheekh maxamuud ayaa dhankooda soo dhaweeyey heshiiskan heshiiska la gaaray mararka qaar waa nala xantaa waxaa la yidhaha heshiis gaaridu waa idin fududdahay laakiin fulintu waa idinku adag tahay waxaan rajaynayaa inaan ka soo gudubno marxaladaas jiijiib fara badan kadib maanta aan u diyaarsannahay inaan fulinno hareeraha ka wada istaagno doorashada inay dhacdo deegaanada soomaalida oo kala duwan oo doorashooyinku ay ka dhacayso waxaan rabnaa inaan ka codsanno inay soo doortaan dad mathali kara dowladnimada macna u samaynaya qaran dhisidda fahamsan inay soo xulaan insha allahu tabaaraka wa tacaala maanta meesha aan taaganaa micnaheedu wuxuu yahay wax kasta waa bilow albaabkii ayaa la furay waddadii la mari lahaa ayaa la fayday in la qaado waddadii oo la mara kama dhib yaraa albaabka maanta la furay sidii loo furi lahaa waddadii dheereed iyo dadaalkii loo soo maray walaalayaal waxaa iga xasuusin ah in aan qofna laga tegin hayaankaas waddadaas la maraayo ra-iisul wasaare Roble oo isagu udub dhaxaad u ah heshiiskan ayaa u mahadceliyay dhammaan intii gacan ku siisay waxaan halkan mahadcelin uga jeedinayaa madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Puntland Koonfur Galbeed Jubaland Hirshabelle Galmudug iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir kuwaas oo xaqiiqdii muujiyay tanaasul dulqaad iyo xilkasnimo taas oo inoo fududeysay in aan waqti kooban xal uga gaarno arrimihii la isku haystay gudoonka labada aqal ee baarlamaanka ayaa dhankooda ka hadlay heshiiskan taariikhiga ah ee dalka doorasho uu ku aadayo maantana guusha aan ku fadhino runtii heshiiskan taariikhiga ah wuxuu qayb weyn ka noqonayaa amniga shacabka soomaaliyeed wuxuu qayb weyn ka noqonayaa dib u dhiska dalka wuxuu qayb weyn ka noqonayaa oo daawo u noqonayaa khilaafkii dhacay waxaan u mahadcelinayaa madaxweynayaashii hore oo halkan soo istaagay oo runtii si qalbi furnaana uga hadlay yiri hal iscafiyo in heshiiska aynu gaarnay maanta ee ah doorasho inaynu galnan aan guul ka gaarno oo si cadaalada oo madax bannaan oo xora aynu ku gaarno madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ayaa isagu dhankiisa bogaadiyay heshiiskan golaha wadatashiga qaranka ayaa la sheegay inuu mas-uul ka yahay fulinta heshiiskan iyo ka shaqaynta amniga guud ee dalka iyo kan doorashada doorashadan waxay u baahan tahay heshiis waa la gaaraa laakiin waxay u baahan tahay hirgelin waxay u baahan tahay dhaqangelin waxay u baahan tahay dhammaystir iyo u baahanta marka runtii mas-uuliyaddan idinkaas kale idinkii hadda idinku soo wareegtay the court is in the ball is in your court saasaa la yidhaahdaa
golaha wuxuu go'aamiyay in ay yeeshaan kulamo joogto ah oo lagu hubinayo fulinta iyo habsami u socodka hannaanka qabsoomidda doorashada laguna xalinayo wixii caqabada ee ka dhasha hirgelinta doorashada. Zakariya Axmed Muuse, TV Shabelle, Muqdisho. Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaan gelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan account ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaan gelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiran kartaa, kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Inta ay in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier Wallet.